مسؤولين كتر سن حزبك كلمية يا سر رسمي حرق وقشر أي حرون عصب أو حزبك كوي لن دونه وقويك مجال ده هرجيسة هالكاسي أو أي هذا لك سوتش ديان مسؤولين تا حزبك كلمية الدقمة دق عن لبه وأنا أي كهل لأن مهمة حفيز كوني وقوي لن دونه حزبك كلمية يا تاجر يا شيسة كرد قن دقمة دق عن لبه مسؤولين تا أوريماسي كهل لأن وحي رهدين هدف كان وحو يحي إن شاء الله بإذن الله الكريم الله ينهوك ولي إيه إنا إنو الله صباحنا مشرحين موسى بيحي عبدي إنو هالقن كان ما أنت ويهي إنو هالقمينا وإنا نصوص عرنو موسى بيحي عبدي مجاهد موسى بيحي عبدي وإنا نصوص عري كرنانا وعطينا يفرطع هالقن دير بينو قلينا إن حفيزك يقوى حفيزك وقويق هرقيسة كان بينك أولا لها oo dhalinyar leh oo dumar leh oo caruur leh oo cid waliba macay yani waxaan hawsha balaaran aan u galay waa taageerada mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan ku hanweyna insha Allah biidnillaahi alkariim inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee aadka qaaliga noogo ah yani waa madaxweyne u qalma inuu dalkan mar uu xaqiisa uu ka helo waa nin uu dhigiisu dalkan u soo daatay waa nin aad anaga qaali noogo ah waa nin calashan mar uu aan ku hamiyeyno oo ku hanweynin in hal mar abaalki la soo celiyo oo calashan mujaahid baa lagu magacaabaa aanu mar uu madaxweyne niraano yacni aad buu qaali noogu yahay aad baan u barbar taaganahay waxaanu allah qafuur raxiimka ka rajaynaynaa isagay mahad u sugnatee inuu noo soo saaro uu nagu guuleeyo uu hamigayaga iyo dadaalkayaga kor u qaado mudane Muuse Biixi Cabdi maanta farxad weyn bay ii tahay waxaan indhahayga ku arkayaa inuu kulmiye guuleystay oo goobtii uu ka guuleystayna goobtan maanta uu xadhiga gudoomiyuhu ka jarayo ay ka kow tahay hadal badan odhan maayo gudoomiyuhu hawl buu leeyahay oo uu degdegayaa isaga hadalkaygaga dambeyn doona waxaan inoo balanaa hadal yar iyo shaqo badan waxa inoo balanaa inaynu codkeena gudoomiyaha waxaan leeyahay gudoomiyihii Muuse Biixi waxaan naga gaadhsiisaa musharaxayadii waxaan naga gaadhsiisaa in maanta xaafadaasi degmada gacan libaax gaar ahaan xafiiska waqooyiga hargeysa inuu codkeedu meel kana aanu mari doonin oo uu isugu biyashaban doono mudane Muuse Biixi Cabdi eeriyadan aynu joogno dhan waanan ka arkayaayo awooddiisii iyo kabaabilatiigii uu intaa ku hanan lahaa maantana tusteen qaabka soo abaabusheen iyo qaabka u dhisan tihiin iyo qaabka maamul ahaan ay dhalinyarada maamulka iyo haweenkooduba ay u jiraan iyo qaabka xafladana u soo qabateen ayaa laga garanayaa miisaanka ay ku leedihiin degmadan gacan libaax iyo xaafadan garasho aadana guud ahaanba xafiiska ka dhisan yahay iyo in waqooyiga magacay noogu qoran yahayba aynu wax badan oo mug iyo miisaan laban ka tari doono gabagabadina waxaa hadalka la wareegay gudoomiyaha labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo ka hadlay muhiimadda xafiiskan iyo taageerayaasha degmadan oo si dardargelin ah u fulin doona hawlaha xafiiska iyo xisbiga kulmiye ka nooga muuqda guri aad u qurux badan oo ka shaqeeyaan oo uga shaqeeyaan sidii codka ugu ururin lahaydeen kulmiye si fiican u gogosheen si fiican baa noogu soo dhaweyseen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maanta wax kale inooma yaalaan waxa inoo yaala haddaynu nahay taageerayaasha iyo madaxda kulmiye dhammaanteen gobolka Maroodi Jeex khaasatan iyo gobollada kale ee Soomaalilandba sidii uu xisbiga kulmiye u guuleysan lahaa wuxuu ku guuleysanayaa xisbiga kulmiyena waxa weeye inaynu codka u ururino oo dhammaanteen aynu codayno si dalkeenu uu u gaaro horumar iyo higsi dheer Maxamed Xuseen Jaamac Television Star magaalada Hargeysa.